دقمدة تلاح ايا وحال سوشي ايا ان حيسادها علا ذيد لغا عبسي قبا ان اي كسو عسبونا دانا كدب مركي دوليد كمقالة دا سيه اللاقوشي ايا ان اي مدين عيدا ما كسو عدا الدناعا السومالي لان ادبا وريها نوغا صور هما مقالة دا لاسعانو دا عبد كرين اولولا ايا خطق تلفون كوحو كلا حريري وريال شوغا مقالة دا تلاح وكوار يستي سيدا حالة دا مقالة دا سيهاتنا اي تهي waxaan sii fiiga caalamiga Soomaali Jalan oo xiriir la sameeyay wariyaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed ee Cismaan Cabdinuur Haashim ay maqleysa Cabdikariin oo saaxiib si fiican ku maqla Cismaan waxa jirtay ilaa xalay ilaa maanta in deegaanka Taleex ay xaalado colaadeed ay ka tagnaayeen bal waxaad nooga warantaa xaaladda Taleex iyo deegaankaasi bismillaahir rahmaanir rahiim xaaladda Taleex iyo nabadgelyadeedu waa fiican tahay waan aday in xalay uu soo gaaray wardiila xambaarsan oo ciidamada Soomaaliland ay ku soo wajahan yihiin magaalada Talaax taasina waxay keentay in markaas shirar dooyeed iyo ibraamaan masuuliyiintii iyo qaadintii ay ciidamadii ku sugnaataa dowladda waa aakhirkii lagu waabriistay iyadoo ciidamadiina qaar ay guureeyeen madaxdi kale ee safarka meesha joogtay ay taa ka sabadii markay uu salaad su'aalo tukaday ilaa markaa ay soo baxay meesha ay magaalada ka baxeen taana waxa markii xogaysteen la xaqiijiyay in ciidamadii maamul goboleedka Khartoum State of Somalia maamulkii ugu dambeeyay xukuumadda Khartoum ee talada ay u kala diray oo aan la mushaar muddo qaadan bari aan ay gudoonsanayeen dibadda la waayay markaas caaqiya ama ka hortaga kuwa Soomaaliland ee la soo sheegay inay soo socdaan bal ka waran xaalka dadka qaar ayaa leh dagaal ayaa ka dhacay oo la sheegayaa Cabdikariin waxa weeye gaaliye wax dagaal oo dhacay dagaal xiyooyinta aan ka wahayno ma jirto ciidamada Soomaaliland magaalada Talaax ma soo gelin meesha doofarqad ama tahab quba oo hadda loo bixiyay ilaa iyo kanada oo Talaax gudeedkeeda ayay awayaashu kala hortageen waxaan isla gartay awayaal Talaax ka tagay oo magaalada Talaax oo dhan ka kooban dagaalada isaga haysta ku jiraan iyo ciidamada Soomaaliland saraakiishooduna halka ay ciidamada deegaan waa kaloo la sheegay dalafyada kale iyo dooxooyinka carsan tahay muddada ay ku baaheen ay ku faafeen idinkoodu idinkoo tagtay caabidii xafadkuna deynama jirto laakiin magaaladii Camreed ee dadka badnayd ayaa u eg meel laga guuray waxaa wanaagsa waa si xasiloon tahay waa nabad xaggee aadan mas-uuliyiintii madaxweynihii wareegtada ay ugu dambeeyay isimadii dhaqankii iyo mas-uuliyiintii Cali Khaliifi iyo Cali Ciise Cabdi ay kamid ka ahaayeen waa la sheegay in hadda soo waqtigan aan ku hadlayo inay ku sugan yihiin meel deegaanka boocada ka tirsan xagga halka oo ay qado weyn halkaa loogu sameeyey waxaana ka gudbeen laamiga badankoodu qaar buu loo fiita socdaana waa la sheegay laakiin sidee madaxweynaha khatmo ee u dambeeyay in dashaal iyo rakaba xukuumaddiisi xilligeedii ay dhammaatay kamid yihiin waxa lagu sheegay dhinaca magaalada beelaha caanku ay xalin waa garteen maadaama aad rubacdaa tahay waxaana noo sheegtay in magaalada Gebi ahaanba ay xidan tahay oo wax soconaya aysan jirin dadku cabsi badan ma muujinayaan dadka ganacsiga ku haysta iyo bulshadii kale raydka ahayd magaaladu ma xidhnaa meelo badan baa xidhan laakiin dadkeedii baa aad u yaraaday marka loo eego sidii dadkii camiraantii badnayd iyo dadkii ergooyinkii joogay laakiin meelo badan oo gaalada furan way jiraan dhinaca sare iyo dhinaca hooseba laakiin way yar tahay waxa cabsi oo haddeesa dadku ay qabaanaya raydka xaday iyo markay ogaalkiina ma jiraan magaalada guul loogu siiya ayay deganahay gurigana mar dhaweyd baan gaaray dhinaca sarena waan tagay ilaa daanaba ayaan koray waxaa ciidamadu markay soo gaarayeen kanada iyo ka arkay baabuurta Soomaaliland iyo siigadoodaba marka magaaladu way xasiloon tahay waana nabad ganacsigiina hadda dib ugu furmay wax waliba la caadina kusoo noqdeen waa gartay marka odayaashu maxay kuu sheegeen maxay isla gaareen iyaga iyo ciidanka Soomaaliland ee dowladka Talaax waxay isla gaareen ninka soo dhaqanka ciidamada Soomaaliland bay ka tahay kamid tahay inaanay magaaladu ka dhex gelin inaanay halkaas soo dhaafin halkooda degaan dabeedna wada hadalkoodu sii socdo laakiin se may oran nagan iyotaga dudnaba hoos aad baad u mahadsan tahay Cismaan Cabdinuur Haashi oo khadka si toosa ugu waramaya telefishinka caalamiga Somali Channel aad baan kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdikariin oo xogaaliya kusugan laasaano